bewar hoctoobr waa aan ku bilaabas markaa aan ugu horeysiiye ururka european union ayaa sheegay in doorashadii guud ee ka dhacday dalka musambiq oo ah dal ku yaala dhinaca gobolka koonfureed ee qaarada afrika in ay jirtay waxistoomarin dhinaca doorashada kadib banaanbaxyo ka dhacay wadanka oo ay ururada mucaaradka a soo qabanqaabiyeen kadib doorashadii dhacday markaas octoobar sagaalkeedii ayaa lagu tilmaamay in ay dhacday wax istabamarin markii dambana ergada european unionka u qaabilsan kormeerka doorashooyinka e european union election observation missin loo yaqaano sidook loo soo gaabiye the a u e o m ayaa waxay sheegeen in ay jirtay wax istabamarin taana ay ku ogaadeen ayidhadeen taaso hegeesqn laawabsoosary ku tilmaameen in wadanka koonfurta africa ku yaale mosambiqe ay ka dhacday waxtabamarin taasoo ay sheegeen inay haadeerto ay u baahan yihiin in arintaas sida gu rasaha badan loo xaliyo waxaan ku baaqaynaa xukuumadda mosambiqi inay xaliyaan cabashooyinka iyo tabashooyinka aada ka weynyo sidoo kale inay qaadaan baaritaan laysku halee karo taasoo hufi doonta xubina doonta in ay doorashada iyo goobaha doorashadu ka dhacdo dhaman ay ahaayeen ko wanaagsan ayaan ihi muuqaal facebookga lagu faafiyey maalmihii ugu dameeyey o dhan ayaa muujinayey iyadoo hogaamiyaha mucaaradka ee loo yaqaano fenecio mondeli uu ku eedeynayay ciidamada ammaanka dalka inay dileen qareynkiisii khaaska ha elfuno dias kaasu ku tilmaamay in dabayaaqadii tdobaadka hore la dilay wuuui dembi aad u weynay ciidamada difaac iyo amniga e halkan aybgeys ma jitwaciidamada gaarka aydilnd nink loo yaqaan mondln waxauu sheegayinataawwjigooheegay in lagu riday an iyo labaatan xabadood oo lagu dhuftay ay qareenkiis haaska aha waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin ayuuii wax tanoo kale oo ka dhacay wadanka waayadii ugu daeynq lan buuqaas sidoo kalekadhasaymudahaao da caa d mabmab wdaq soomaal bada kaganacsata kuwaao aqooyibadadinac muhayada sidoo kale laabadhoofinta iyo waliba dhaqdhaqaaqyo kale oo ganacsi udamadaay kaameya kamid tahay waxaana lasheega maalhi ugudedanka walaacsayeen sida xaalad ay noqon karto waanasa qiimadn mr gudabe al dhinacd caalamkodhan aanfrio ogyiii hore ee arrimaha dabaddaee dalka britain ayaa david owin ayaa waxaa uu sheegay inuu aaminsan yahay hadii donald trump uu ku guuleysto madaxtinimada dalka mareykanka islamarkaan uu kusoo baxo laba toddobaad kadib doorashada guud ee mareykanka ka dhacaysa in laga yaabo ayuu yihi inay muddo kooban ama muddo asbuuca ama asbuuceyn aylabaab laba todobaad in ay gabi ahaanba kusoo afjarmi doonto ayuu yii colaada dalka ruushka ka taagan iyo u dhexaysa يوكرين أيوه ديفيد أوين وحاول شقين دجال كيوكرين وهاي وعوية راي مركزي مت سعنة يي تاني يلا وادي كوني أفريقيا طبعاً كيس لما كان حارض وسيح مع تاي مركي كريم يلا قبصينا عرنتا أو حالك قباني وها وها متكبي ده ربع عدياش السياسة صراحة دلكاسي دل كاسي تدبتنات كي أيونا حكي يا ريماد بدو نين مركزي وجيلة وخبرة ضحى لنا عهلا عدنتا كهولن

مدحونها <متحدث> هراء يكرين أي وحاء وقبع إن هدي مدحونها <متحدث> ذلك مريكا كلا دور تو ترام أي يكرين مستقبل كده بابي دوره هل كده دوره أي قبع إن مركز إنه بده بلعبه دانته مركز نقطة أرنتاس لين عكلا وحلا شجع إن ترام وكأم هي أرنتاس لين عنا بطر وحنا لأم إنه أرنتاس كجو أنت إنه نبت جليو وقصة طبعة لا ما كده بقى مدحونها ذلك مريشة فلادني بفتش يو ترام أي لأم سيني علاقات وكده taasoo ah ugu yaraan inay isxishmeeyaan ama ay si aad xoogan isku markaas degeystaan waanwararasioo alglkins in ukrain mustaqbal ku xidhay mareykan waayo marykank ayaa wuxu bixiya balaayin doolar oo lacaga oo kusaabsan dagaalkaasi taasna waxay keentay in dhaqaalaha dalka mareykanka aadiyaad uwaxyeloogoauadalka turkigaayaa iyaguna soo bandhigay bandhiga ciidankooda qalabka siday ugu yaadheen denis crud oo ah miday kusoo bandhigeen badaha ay wadanka uleeyahay ciidamada dalka turkiga ayaa la sheegay in saacadihi ugu dameeyey oo dhan ay bandhig wareega oo dhinaca badda aada xoogan ay ku sameeyean deegaanada qaarkood ee badaha ay leeyihiin sida badda blaxi badda madow ecin badda layidhaahdo badda agent iyo sidoo kale badda bariga mediterianka taasoo la arkayay iyadooo ciidamada qalabka sida wadankaasiiyo maraakiibtooda dagaalku ay gobyaalayaan arintan ayaa loo arkay inay tahay muujinta awoodda xili ay dalalka gobolka oo dhan a cartamayaan isla markaana marmar ka dameysay cirka isku sii shareerayso arrimaha loolanka ee wadamada madaxweynaha turkiga rajab dayib erdoqan ayaa baryihii ugu dameeyey oo dhan aada loogu wareersanaa jihada uu wadankiisa aadsiiyey markaay noqoto arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ayadoo la sheegay in madaxweynaha dalka turkiga siyaasadiisa aysan kala caddayn barhii ugu dambeeyena uu ku mashquulsanaa arrimo dhinaca dhaqaalaha ah taasoo wadanka turkiga gelisay ayaa laima qaam ahaan meel hoose haatanse waxaa la sheegey in madaxweynaa dalka turkiga uu ugu dambeyntii uu go-aan ku dhawaaqay waxaa uu sheegay in uu go-aansaday in wadankiisa uu hagaajiyo waxna la qaybsado brix isagoo hadlayey una qabanayay shir jaraa-id oo ay markaasi wadagelayeen xubnaha kaadiriinta exisbigiisa justice and development party magaalada caasimadda e ankara ayuu sheegay inuu aaminsan yahay in ururka rix ee magaalada kysan uu noqon doono mid aada u muhiimsan isgoo halka kusii jeedi wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan jahayno wadanka islamarkaana aynu qaasino jaha aadiyoaad u weyn waxayla tahay ayuu yidhi in ay noqon doonto arintani mid aada u weyn inkastoosan turkigu si dhaba uusan ugu biirin ururka uu ruushka hogaaminayo haddana waxaa loo arki karaa ayaa layihi in weli ay daneynayaan

dn ayagu go-aansaday inay noqdaan kuwo dhexdhexaadka a kadiyaadka qaarkood waseyeeshe markay noqoto wadamada ayagu awooda ama mid dhaqaal ha noqoto mid milatarle ayaa go-aansaday inay aduunka ukala foftagaan taasoo keentay in qoloba meel ay iska xaadiriso brix waxaa ku wada jira ee miisaanka ugu horey wadamada rusia brasil india china koonfur africa iyadoo sidoo kale wadamo dhowr ay kusoo biireen sanadka bilowgiisi sida wadamada masar ethopia ibrain isku taga imaaraadka carabta boqortooyada sacuudi arabiya iyo dhowr dal oo kale iyagoo wudmo kalen hadirta ay liiska ku jiraan qaar ayaa saacadihii ugu dameeyey laakiinse dib uga weecday oo ka noqdaynfinisber haytis waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda wesland ee magaalada nairobi waxaa lagu diyaariyey afar qol saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sar ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swinbuulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobta waafaras magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee wastigeed iyo saarisanta ay ka midka yihiin hadda la xidhiir shirkadda arbengalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqon kartaa xaruntooda finisber haytis waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda wesland ee magaalada nairobi waxaa lagu diyaariyey afar qol saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sar ah loo dhisay wa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada عibaadada jimkii swimbulki iyo wla adeegadi